wax badan ayaa isbedelay, horumar badan ayaa laga gaaray arrimaha dibadda. Waxyaabo caqabadana waa jireen. Sideeda siyaasadda arrimaha dibaddu waxay cabirtaa adduunka, u cabirtaa dalka xaaladiisa, waxay kordhisaa sumcadda dalku adduunka ku leeyahay, waxay adkaysaa xiriirka lala leeyahay dalalka adduunka. Si dadka Soomaaliyeed oo ay uga faa'iidaystaan xiriiradaas, dhan dhaqaale iyo dhan xiriir bulsho iyo mid siyaasadeed iyo wixii lamid ah. Marka saddexdii sano la soo dhaafay, horumaro badan baa laga sameeyey. Horumarada ugu badan waxaa laga sameeyey oo priority noo ahaa ama awlowiye noo ahaa ama kuwa ugu horeeya ahaa noogu muhiimsan xiriirkan la leenahay dalalka dariska ah. Waxaa aada loo xoojiyey dalalka dariska ah xiriirkooda, sida Ethiopia, Jabuuti walaalaheen iyaga awalba xiriirkeenu ahaa mid natural ah oo maaragtay xooggan, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan iyo Kenya, dalalka IGAD gaar ahaan kuwa xuduudka inala leh. Waxaan xoojinay xiriirka aanu la leenahay adduunka, waxaan xoojinay kaalinta aan kulahayn haddaan muddo ka maqnayn saaxadda adduunka, xiriirkii aanu la lahayn iyo qadarintii naloo ka hayay maxafalada adduunka. Mathalan, waxaanu noqonay lix bilood madaxa qeybta maxaliga jaamacadda carabta oo shirarkooda aan shir guddoomineynay iyo shirar waaweyn oo ka dhacay Moscow iyo Qaahire iyo arrimo muhiima oo khuseeya dad caalamka carabta, anu anagu shir guddoomiye ka ahayn muddo lix bilood ah. Waxaanu xamar ku qabanay markii ugu horreysay shirar OIC-da ama ururka iskaashiga caalamigu uu leeyahay. Waxaanu dabcan shirar kaleeto oo la qabtay ayaa jira, sida mathalan golaha iskaashiga Yurub iyo Soomaaliya oo sanad kasta ka dhici jiray Brussels. Sanadkii la soo dhaafay waxaa lagu qabtay xamar. Marka Soomaaliya waxaynu kaalin fiican ka ciyaaraa hadda dalalka IGAD ama ururka IGAD, jaamacadda carabta, maxaliyada iskaashiga caalamka iyo maxaafisha dowliga ah oo dhan. Marka horumar weyn ayaan ka gaaray soo celinta sumcaddii iyo kaalintii Soomaaliya xiriirkii aan la lahayn dalalka, gaar ahaan kuwa dariskaana aad baan horumarin.